maryaha degdaha Somaliland Saciid Xasan Cabdillaahi oo ku sugan waddanka Ireland oo maanta khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay ayaa sheegay inuu safar shaqo u joogo waddankaasi, isla markaasna uu doonay taagbood ay raaci doono bayloodada soo xidha maraakiibta waaweyn ee xamuulka qaada. Maryaha degdaha Somaliland Saciid Xasan Cabdillaahi ayaa intaasi raaciyey in ay xukuumadda uu ka tirsan yahay ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi danaynayso horumarka dhinaca degdaha Somaliland, isla markaasi inuu taagboodkani qayb ka yahay. Waxaan ku sugannahay dalka Ireland, gaar ahaan magaalada Cork ee xeebta ku taalla dalka Ireland, oo aan ku taskareynayno pilot boat cusub oon u soo iibinay hay-adda degdaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta samaynayno testki oo ay nala socdaan niman khubara ah oo iyaguna ka soo qaybiyaan. Oo sidaad halkan agteeda ku aragtaan waa pilot boatkii cusbaa. الحمد لله رب العالمين waxaan halkan bushaaro iyo hambalyeeba ugu diraya dhammaan bayloodada hay-adda degdaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka raysan doonaan laashkii ay raaci jireen oo ay maanta Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurageliyey inay helaan pilot boat wanaagsan, maadaama ay yihiin ambaasadorada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka hortaga maraakiibtan soona xidha. Muddooyinka ugu dambeeyaba wakaaladda degdaha Soomaaliland ayaa ku tallaabsanaysay horumar dhinaca qalab keenida, taasi oo taagboodkan qaadi doona bayloodadana uu muhiim u ahaa, waxaana ay u muuqan doontaa mid la tartanta degdaha mandaqada amaba degdaha aynu jaarka nahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, Telefishinka Caalamiga ee Saab TV, magaalada Xeebada Berbera. daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idii soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto. La soo deg app-ka Saab TV, sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. fadlan nagu xidhno. adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahabshee, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.